وحنهاي وهديقة دوسية دا وحنهاي وندم علنكا وحنهاي وهديقة دوسية دا وحنهاي وندم علنكا واجي بريبا أو بحلقا وراب شو واجي بريبا أو بحلقا وراب شو وحنكو ورورينا ودنكينا وحبرتا ودنكينا وحبرتا وحنبار واجف كيس وحنبار واجف كيسا وهسنينو وابن مينو ورواريقي مينو ويعن مينو وهسنينو وابن مينو ورواريقي مينو ويعن مينو. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ومعلن حسن بوس iyo marka lay cashiradeeni biology ga form 3 ga waxaanu soo dhiganay chapter ka shanaad labada cashir ee ugu horeeya waxaanu bilaabanay cashirkeeni saddexaad ee chapter ka shanaad ee ecology ga form 3 ga waxa aynu soo aragnay qaybii hore terminology ga muhiimka ee ecology ga environment ka ama ecosystem ka waxa kale aynu soo aragnay components ka ecosystem ka ama waxyaabaha uu ka kooban yahay habdhiska ecology-gu sida biotic factors-ka iyo abiotic factors-ka. Qaybtan cashirkeenan waxaan ku soo qaadan doonaa biotic factors-kii ayaynu sii wadanaa oo aynu qaar ka mid ah soo qaadanaynaa. Halkan markaan eegno misalan slide-keena predation ayaynu marinay. Waxaanu soo aragnay qaybaha kala duwan ee biotic-ga competition-ka ayaynu soo aragnay noolaha tartan baa u dhexeeya baanu nidhi nololeed kaasoo ay ku tartamayaan resource-ka ama khayraadka Ilaahay khayraadka Alle dhulka dhigay sida macdanaha cuntada iyo waxyaabaha ay hore soo arkay. Biotic factors-ka muhiimka ah ee deegaanka waxaa ka mid ah predation-ka ugaarsiga waxa la yiraahdo ama isugaarsashada. This reveres to a relationship in which an organism of one species pursues and kills another of different species for food. Tan waxaa la yiraahdaa waa cilaaqaad predation ku waa ugaarsasho waa ilaaqaad marka ama relationship in which an organism of one species nolehensinjiya pursues ayaa ku gadoodaya and kills oo laynaya another of different species kuwa kale oo ka duwan marka nooc ahaan for food wuxuu ugu gadoodaya oo laynaya for food si uu cuno. The organism which pursues nolaha marka ku gadooda and kills ee laaya istermit waxa la yidhaahdaa predator the predator ugaarsade and the one killed kala dilayna an eaten ee la cunayo is the prey waa ugaad prey waa ugaad predator waa ugaarsade. Libaax hadaan soo qaadano waa predator deerada hadaad soo qaadato waa prey. For example in the savanna grasslands dhul cawsyeedka safaanaha the lion will pursue kill and eat zebra or a wildebeest. Dhul cawsyeedka safaanaha hadda soo qaadano libaaxu the lion will pursue waxa uu ku gadoodayaa kill oo uu laynayaa an eat oo uu cunayaa zebra dimir dibadeedka or a wildebeest ama lo dibadeeda. Predators have developed number of adaptations which enable them to pursue catch and kill their prey. Predatorsku waxay leeyihiin developed number of adaptations waxay leeyihiin laqabatin horumarsan which enable them to pursue kuwaasoo ka caawinaya inay ku gadoodaan catch qabtaan and kill their prey oo ay laayaan ugaadha markaasi. Likewise the preys likewise sidoo kale the preys ku have developed adaptations waxay leeyihiin laqabatin horumarsan to escape notice of the predator si ay uga dhuntaan ama ay uga baxsadaan ugaanshaha ugaarsadaha ama predatorka. Characteristics bay leeyihiin astaamo astaamay leeyihiin astaamahaasi markaan eegno waxa weeyaan waxaanu nidhi waxyaabaha muhiimka ee ecology-ga waxa ka mid ah predation-ka waxa loo yaqaan ugaarsasho. Predation-ku waxa weeyaan waa relationship ama cilaaqaad u dhexeeya noolaha kaas oo noole loo yaqaano predator ugaarsade uu saameynayo markaa prey ugaad prey-gu waa la ugaarsade ama ugaadhii predator-kuna waa ugaarsade.
marka there is a relationship between the predator and prey. Predator ka ugaarsaha iyo prey ga waxa ka dhaxay relationships ama ilaaqaad. Waxa la yiraahdaa predator ku xulay adaptation isbuulay ama la qabatin oo la qabatimay qaabka nutrition kiisa ama feeding kiisa. Sidoo kale prey ga ama ugaadu iyaduna waxa leedahay adaptation is ama la qabatin ay la qabatintay waxa weeyaan feeding ka ama qudashada. Tusaale ahaan hadan soo qaadano libaaxu waa predator wuxuu la qabatimay ugaarsigiisa markaa waayo wuxuu leeyahay astaamo ama calaamado kuwaasoo u suurta gelinaya inuu wax ugaarsado sida ilkihii cidihii midabkiisii awoodiisii kala jireed muruqyadiisii dareenkiisii ama dareemistiisii urtii meeshuu wax ka warinayay meeshuu wax ka maqlayay meeshuu wax ka arkayay characteristicskaasoo dhani waxay ka saacidayaan inuu wax ugaarsado bireyga laftiisa ama la ugaarsadaha ugaadha waxaa loo yaqaano iyaduna waxay leedahay adaptationis taasoo ka caawinaysa inay survive garowdo ama ay ku noolaato bii-ada waxyaabaha ka caawinaya waxaa ka mid a iyada lafteedu waxay leedahay awood ay kaga baxsato ama ay kaga cararto ayay leedahay predator prey relationship waxaa characteristics baynu ku eegaynaa markaa halkan haddaad eegto shaashadda astaamaha ayaynu qaar ka mid a soo qaadanaynaa examples of animal predators tusaalayaal ka mid a ugaarsadayaasha xayawaanka aan their adaptations iyo la qabatinkooda brain mantis mucooyada baasha la yidhaa waa cayayaan yar oo cagaaran brain mantis has enlarged four limbs waxay leedahay lugo hore oo waaweyn ayay leedahay mucooyada xayawaanka yaree la yidhaa waa xayawaan cagaaran cayayaanka iyo waxyaabaha ayay cuntaa waxay leedahay enlarged four limbs armed with spikes kaasoo leh qodxo yaryar waa lugo waaweyn oo hore oo qodxo yaryar leh ama mudacyo yaryar leh for capturing prey oo ay ku qabanayso preyga markaa ugaadha brain mantis mucooyada baashaa la yidhaa waxay ugaarsataa cayayaanka yaryar sida duqsiga iyo kaneecada iyo waxyaabaha noocaasa markaa waxa ay leedahay la qabatin ama awood ilaahay u siiyey four limbs armed with spikes for capturing prey haddaynu soo qaadano laba hawkis baaska kitis haadka and eagles iyo galaydhka waa shimbiraha loo yaqaano waa carnivorous spiders shimbiraha wax ugaarsada have high visual acuity waxay leeyihiin aragti sarreysa swifty ama awood aragtiyeed oo sarreysa swift flight bootin dhaqsa'a modified peaks af u qaabaysan cunitaanka and talons iyo cidiyo which enables them kuwaasoo ka caawiya notice and capture their prey inay ogaadaan oo ay qabtaan preygooda markaa ama ugaadha wixii ay ugaarsanayaan inay qabtaan libaaxa haddaan soo qaadano the lion has strong jaws wuxuu leeyahay daaman adadag with carnassial teeth oo ay ku yaalaan ilkaha wax ku ridqo large claws cidiyo waaweyn strong four limbs lugo hore oo xoogan and are swift in movement waxaana ay degdeg u sameeyaan movement dhaqdhaqaaqa markaa degdeg buu boodayaa ama degdeg buu dhaqaaqayaa astaamaha kale ugaarsadahani uu leeyahay haddii aynu liiskarayno ecosystemka ama deegaan nololeedka uu ku leeyahay they also have paws waxay leeyihiin raad waxay leeyihiin qoob with pad for soft landing kaasoo ku habboon dhigista dhulka it has color wuxuu leeyahay midab with blendis kaasoo ku qasma ama ku darsama with the environment deegaanka taa waxaa la yidhaha camouflage baa la yidhaha camouflage isku ekeysiin dhinaca deegaanka marka laga hadlayo predatoriska waxay leeyihiin awood rabaaniya oo ka caawinaysa inay u eegyihiin meesha ay ku nool yihiin xayawaanka ugaarsadihii kaynta uu ku nool yahay ayuu u eegyahay camouflage baa la yidhahtaa isku ekeysiin ka barafleyda ku nooli wuxuu u eegyahay barafka ama caddaanka ayuu u eegyahay markaa taa waxaa la yidhaha camouflage baa la yidhaha camouflage ciidamaduna waa taa isticmaalaan oo waxa weyaan diriiska militariga marka la samaynayo waxaa loo ekeysiiyaa meesha uu ka howlgelayo si uu u dhuuman karo markaa xayawaankuna xayawaankaa laga keenay baa la yidhahtaa characteristiska ama adaptationiska uu leeyahay predatorku waxaa ka mid a it has color which enables with the environment taasna waxaa la yidhaha camouflage behaviorally it moves against the wind dabeecad ahaan waxa uu ka hortagaa dabaysha xagga dabayshu ka haysa maaha xagga kale ayuu xayawaanka ka gaadaa wind while stalking the prey marka uu gaadayo ugaadha all this make it effective in trailing
kuwan oo dhan waxa ay ka dhigayaan effective in training inuu markaa weeraro inuu ku gadoodo ama uu qabto aan capturing it spray u qabtana markaa ugaadi the chief granugta geriga has spotted pori wuxuu leeyahay jid barbarle for camouflage kaasoo ka caawinaya isqarintii markaa ama isuukaysiintii deegaanka it is long neck qortiisa dheeri allows waxay u ogolaataa it to browse inuu laaco markaa laac sameeyo ama uu laaco geedaha dhaadheer therefore avoid competition with other grazers taasina waxay ka caawinaysaa inaanay tartan kula gelin xayawaanada iyagu grazeriska leedhaa ee dhulka taaqa marka adaptationiskaas oo dhan ayaa ka caawinaya predatoriska iyo breyga labadaba jiriifka haddaan soo qaadano isagu waa brey oo xayawaanadii libaaxa iyo waxyaabahaasi ayaa ugaarsanaya waxaanay leeyihiin adaptationiskaasi ama laqabatinka waxyaabaha kale haddaan kusii socono ama terminologiga kale ee muhiimka ee lagu qaadanayo waxaa ka mid ah parasitism waxaa loo yaqaano dulinimo parasitismka biotic factoriska kale ee muhiimka ah waxaa ka mid ah symbiosis oo ah feeding interaction ama feeding association between organisms waxaa kaloo ka mid ah saprophytismka waxaa loo yaqaano oo ah nooc quudashada ka mid ah oo uu quudanayo nooluhu waxa dhiigay garoobay waayahay haddaad eegto halkan shaashadda parasitism waa dulinimo marka waa cilaaqaad biotic ah oo ka jira bii'ada ama ecosystemka parasitism is the association between two organisms waa association u dhexeeya laba noole in which one organism kaasoo hal noole the parasite waa dulinkiiye get his food from uu ka helo cuntada and causes harm oo keeno dhib uu geysto to the other ka kale the host waa dulin soore baa la yidhaa parasite dulin the host dulin soore interaction baa ka dhexeeya iyagana taasoo biotic ah wixii noolaha related la waxaa la yidhaa biotic sideedaba symbiosis waa maxay the association between two organisms cilaaqaadka u dhexeeya laba noole of different species kuwaasoo kala sinjiya which benefit from each other kuwaasoo kala faa'iideysanaya symbiosiska laba wada noolaanaya waxaa laga yaabaa in mid saameyn badan aan lagu yeelan ama inay labaduba kala faa'iideen oo kale waa cilaaqaad quudasho iminka waxaa jira symbiotic bacteria wax loo yaqaano oo ku nool xidmaha aadamaha oo ay bini aadamku ka faa'iideen iyaduna ka faa'iido aadamaha saprophytism waa cilaaqaad waa nooc quudasho Saprophytism is a type of nutrition where organisms such as rhizobos and mushrooms obtain food from dead organic matter. Waa hab uu quuto noolayaasha ilmo qabatayga sida rhizobos, soil bacteria. Rhizobosku waxa weeye bakteeriyada carrada ku nool and mushrooms iyo barkimooraadaha oo fungus ah obtain food from dead organic matter. Waxay ka helayaan cuntada wax matter ah oo qudhmay. Marka bakhti cunis ama burburinta quudashada burburinta baa la yiraahdaa saprophytism qaybta ku xigta casharkeena waxaan soo qaadan doonaa interdependence of organisms interdependence page 174 ee buugaaga interdependence micnaheedu waa isku xidhnaan isku tiirsanaan nooluhu marka laga hadlayo ecosystemka interdependence wax la yiraahdaa jira ama isku tiirsanaan Interdependence means the way in which living organisms depend on each other wa qaabka nooluhu isugu tiirsan yahay in order to remain alive si ay u noolaadaan grow u koraan and reproduce una tarmaan for example tusaale ahaan bees shinnidu depend for their food on pollen waxay ku xiran tahay cuntadeedu waxay ku xiran tahay on pollen faxalka ubaxa and nectar iyo dhabaqa from flowers ka yimaada ubaxyada Flowers depend on bees. Ubuxuna wuxuu ku xiran yahay shinnida for pollination. Xaqii faxlinta geedka. Bees and flowers are therefore interdependent. Shinnida iyo ubuxu therefore way isku xiran yihiin. Interdependent way isku tiirsan yihiin. Ubuxuna wuu u baahan yahay shinnida. Shinniduna way u baahan tahay ubaxa. Shinnidu maxay ubaxa uga baahan tahay? Cunto. Ubuxu maxuu uga baahan yahay shinnida? Wuxuu uga baahan yahay pollination, faxlinta. Ama inay transfer gareyso pollen grain-ki. Have you ever grown a plant or taken care of a pet? Weligaa ma beertay geed? Mase xanaanisay neef xoolaa? If so,
هذا سمي سسلا you know واحد وقانا سا they have certain needs إني أباهين هين إني ليهين باهيو قونية that must be met كواسو آ إن لفليو plants and animals need دلتا إيا حيوانكو وحي أباهين هين to have enough water إني هلين بيوكو فلان plants need sunlight دلتا واحد أباهان تاي إفتين to grow سا أباهدو pets وحيواندو pets waa waxyaabaha inuu xoolaha inuu dhaqana kamida xayawaanada kale in rubaysana ayaa kamida need food waxay u baahan yihiin cunto and shelter iyo gabood ama hoy if the needs of an organism are not met hadii baahiyahaasi aan la helin the organism might not survive waxa laga yaabaa noolihii inaanu noolaan waayahay waxaanu soo qaadan doonaa interdependence-ka waxa ugu muhiimsan food chain-ka iyo food web-ka waxa la yiraahdaa shabakada cuntada iyo silsiladda cuntada waxa la yiraahdaa organismsku waxay leeyihiin noolayaashu interdependence isku tiirsanaan dhinaca qudashada ah sidaa awgeed waxa jira wax la yiraahdo food chains silsilado cunto and food webs iyo shabakada cunto one important way in which the organisms depend on each other is for their food mid kamida waxyaabaha ugu muhiimsan ee nooluhu isku tiirsan yihiin waa cuntada xagga cuntada midba cuntadiisa ay mid kala tahay Many animals such as rabbits hayawaana badan sida bakaylaha feed on plants waxay cunaan dhirta such animals are called herbivorous hayawaanadan waxa la yiraahdaa herbivorous duug cunayaal bal ama geed cunayaal animals called carnivorous hayawaanada la yiraahdo carnivorousku ama hilib cunayaashu eat waxay cunaan other animals hayawaanada kale a predator ugaarsade is a carnivore waa hilib cune which kills kaaso dila and eats ama cunana marka isla markaana cuna other animals xayawaana kale a fox is a predator taawadu waa ugaarsade which preys on kaaso ugaarsata rabbits bakaylayaasha scavengers qaar leeyahay jiray iyagu scavengers ka waxa leeyahay hadaa cunayaal waxay cunaan remainska ama waxyaabaha ka soo hara waxyaabaha baqtiyay ama waxyaabaha predators ka soo hara scavengers hada cunayaashu a carnivorous waa hilib cunayaal which eat kuwaasoo cunaa the dead remains hadaaga baqtiga ah of animals ee xayawaanada killed by the predators ee ay laayaan predatorsku ugaarsadayaashu marka dacwada waraabaha gorgorka waa scavengers balaa hada cunayaal scavengers baqti cunayaal waxyaabaha baqtiyay ayay cunayaan marka xayawaanadkaasi waxyaabaha baabuurtu jiiraan waxyaabaha ay ka tagaan dugaagu ayay cunaan marka ma aha uun scavengersku markasta waxay cunaan baqtiga laakiin waxa jira waqtiyada qaar markay gaajoodaan waxay noqdaan predators ama partial predators wax la yiraahdo tusaale ahaan dacwadu xoolaha ayay weerartaa iyadoo markii hore baqti cunaa ah haddana waxay noqon kartaa predator si kumeel gaad ah waraabuhu waa baqti cunay haddana wuxuu weerari karaa xoolaha ama xayawaanada mararka qaar oo waxa la yiraahdo marka partial predators baa la yiraahdo partial predators food chains ka hadaba hadda inay eegno silsiladaha cuntada a food chain is a series of organisms waa taxane noolayaal ah each dependent on kaaso mid walba ku tiirsan yahay on the next ku xiga as a source of food ee ilo cunto ahaan the caterpillar diirtu eats the leaf waxay cuntaa caleenta the bluetit shimbirtu eats waxay cuntaa the caterpillar diirta and the hawk haadkuna eats wuxuu cunaa the bluetit shimbirta basically asaas ahaan all animals depend on plants dhammaan xayawaanku waxay ku tiirsan yihiin plants dhirta for their food cuntadooda in other examples tusaalayaal kale foxes dacwadu eat waxay cuntaa rabbits bakaylayaasha but rabbits feed on laakiin bakaylayaashu waxay cunaan grass cawska a hawk haadku eats a lizard wuxuu cunaa lizard qoroto ama mulac ayuu cunayaa the lizard has just eaten mulacasi waxa laga yaabaa inuu cunay a grasshopper inuu cunay kabacha marka grasshopper but the grasshopper was feeding on grass blade laakiin kabachaagaasi wuxuu cunay grass blade aw isbu soo cunay marka this relationship is called a food chain ilaaqaadka waxa la yiraahdaa food chain hadaan definition simple u sameyno maxaad ku dhifan garayn kartaa food chain ardayow
food chain سلسلة قنطو واحد ران كرتا وا feeding interaction وا feeding interaction وا علاقات وضشو between organisms أو دحية نوليال feeding interaction between organisms أيا ليدا هذا food chain سلسلة قنطو مركا نولياشا سلسلة قنطو وا وا تحني أو نولي أيا وحاو عنايا نولا كالي نولاها كالانا وحاو عنايا نولا كالي waxaa la yiraahdaa feeding interaction between organisms is called food chain ama waxa waa maxay waa interdependence feeding interdependence between organisms ama series of organisms that are interdependent on feeding waa taxane noolayaal ah kuwaas oo isku tiirsan cunto ahaan marka hadaa eegto shaashada food chain is a series waxaan noolay taasan ku dhifaan gareeyay waxaan ku dhifaan gareeyay waa taxane noolayaal ah kuwaas oo cuntada sooraska cuntada ku wada tiirsan halkan waxay nooga muuqda food chain buugaaga kugu yaala page-ka 174 maxay food chain kanu ka bilaabmaya waxay nooga muuqda sawirka caleen diir ba cunaysa diirti shimbir ba cunaysa shimbirtiina bees ba cunaya marka waa hal food chain ba halkan nooga muuqda هل فوتشين هذاينو وليف كاتربيلر بلوتيت يهوك هذان قرنو فوتشين كا اكسامبل كا اي نو قرن بوغا وا مخاي وليف علين علينتي وها عنايا كاتربيلر دير با عنصا كاتربيلر ديرتي وها عنايا بلوتيت شمبرتا لين شمبرتا بلوتيت كا شمبرتا انا وها عنايا هوك بس بعنايا هو يروح على مقرن مركا وفوتشين وسلسلة عنتو سلسلة عنتوي أو كبلا مسجد إيه حيوانه كاتربيلر وحيوان بلوتيت وأنا ما رسم كاكوني لكن فوتشين كو هو كبلا ما جيد بو كبلا ما سلايد ككوحية كونسيومرز ليف صدايال can be primary consumers waxa food chain ka hadaba loo qaybiya food chain ka waxa loo qaybiya qaybahan food chain ka hadan soo qaadanay misalan qaybahan food chain ka hadan soo qaadanay halkani waa caleentii caleenta waxa la yiraahdaa waa producer waa qud sameeye baa la yiraahdaa qud sameeye intan kale oo dhan marka la isku darana waxa la isku yiraahdaa consumer defsade defsade yaal baa la yiraahdaa consumer is baa la yiraahdaa marka consumer iska kana waa producer producer ku inta badan waa plant plant tissue ama waxa uu noqon kara waxyaabo kale oo aan geed ahayn laakiin noole isagu cuntadiisa sameysta ama autotrophic waxa weeyaan producer ku waa autotrophic autotrophic organism waa noole isagu cuntadiisa sameysta consumer isku laakiin waa heterotrophic heterotrophic ama waa heterotrophic waa kuwa iyagu isku tiirsan laakiin aan cuntadooda samaysan karin waa yahay slide-ka consumers can be primary consumers hadaba dheefsadayaashaasi waxay noqon karaan primary consumers dheefsadayaasha koobaad tusaale ahaan caterpillar dheefsadayaashu waxay ka diirtiyo kale misalan waa dheefsadaha koobaad caterpillar animals which prey on the plant eateries xayawaanada cuna kuwa dhirta sii cuna are called secondary consumers waxa la yiraahdaa secondary consumers تصالة هان بلوتيت بلوتيت كا and this may be eaten by tertiary consumers كوانا وحلقة يا بين السير عنان tertiary consumers هل كان واحد نوع مقطع food food pyramid for land أو كوي على بيج كبقوليو سيدي أفرتن أبو جاجا from تريجا producers plant leaves على ما هسيو producers caterpillar بلوتيت يأول و consumers مركا consumers كان يصير محيك ليهين ka ugu horeeya geedka cunaya waxa la yiraahdaa primary consumer dheefsadaha koobaad dheefsadayaasha u horeeya secondary consumer waa bluetit tertiary consumer waa owl ama owlka ciyowga ama ciyowga waxa marka consumeriskaasi way soo kala horeeyeen marka food pyramidka waan arki doonaa structure ahaan waa diagramic representation lagu muujiyo food chain-ka oo in marjibu noqon karaa tirada noolaha ayuu noqon karaa
waxa lagu bays gareen karaa waxyaabo kala duwan laakiin waxa uu gaataa ardayow in dhirtu ay tahay waxa uu ka bilaabmo silsiladda cuntada waxay ku bilaabantaa food chain kasta oo la sameynayo waxay ka bilaabantaa producer waxa ku xiga consumer producerku waa geed laakiin consumerisku waa xayawaan halkan waxay nooga muuqdo food chain ki ka duwan pyramid of what for water food pyramid for water kani waa biyaha ayuu ka jiraa kii hore wuxuu ka jiray bariga laakiin kani wuxuu ka jiraa biyaha microscopic algae waa algae-ga noolayaasha leh ilma qabatayga ah water flies tafkibiyood minnows kalluunka yaryar perch iyo kalluunka waaweyn intaas ayay silsiladani ka kooban tahay silsiladii hore waxaan oran karnaa waa terrestrial food chain ba la yiraahdo oo waxay ka jirtaa bariga tanna waxaa la yiraahdaa aquatic food chain oo waxay ka jirtaa biyaha ayay ka jirtaa biyaha ayay ka jirtaa waa yahay arday casharkeenii saddexaad ee chapter-ka shanaad ee form 3-ga biology-ga halkaas ayaynu ku soo gabagabeynaynaa waa macalin xasan boos oo idinle mar kale assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh وحنهاي وهديقة دوسية دا وحنهاي وندم علنكا وحنهاي وهديقة دوسية دا وحنهاي وندم علنكا واجي بريبا أو بحلقا وراب شو واجي بريبا wax laga waraabsho waxaan ku warwareynaa waddankiina waxu barta waddankiina waxu barta oo xambaaro waajibkiisa oo xambaaro waajibkiisa waa sinnino waa wanmayno